musharrixiinta cabdullaahi maxamed rooble iyo yaasiin xasan cabdullaahi oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka maroodi jeex ayaa taageerayaashooda waxay kala qayb galeen isku soo bax ballaadheen oo dadweynahaasi ay ku muujinayeen taageerada ay la garab taagan yihiin labadan musharrax. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, bara saabka gobolka maroodi jeex iyo qaar ka mid ah taageerayaasha musharrixiintani. qodobkeenna koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa si nabad ah oo muxuu ahaa aynu ku hubsanno murashaxiinta halkaa ku sugtan ee aad haysataan calaamadahooga kalluunka iyo 207 inaad ku hubsataan baraarta 1-8 ee awr hayina oo caanamadaajaha oo gurguqaada iyo qaalin layli miyay siman yihiin kulmiya waa awrka hayinka caanamadaajaha ee gurguqaadkaas. Sidaas waxaa idinka horreeyay rasiid weyn oo uu idiin dhigay oo waxqabadkii qarankan muddadii uu xilka soo hayay uu idiin muxuu aha dhiteeyey ayaa idiin yaallo la doonaya inaad dhammaystirtaan soo dhammaystiri maysaan murashaxiinta la hadlay war soo dhammaystiri maysaan. xisbiga kulmiya wuxuu ku tartamayaa waxqabad qiimo badan oo uu ka soo qabtay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland muddada 11 sannadood ee uu mayalka u hayay. maantana waxaynu rajaynaynaa inuu hanto ictiraafka qarankani uu ku dhaaloonayo oo ah higsiga ugu sarreeya ee aynu higsanayno inaa codkiina ku hubsataan musharrixiinta aa u codaynaysaan oo ah maanta musharrixiinta halkan aa u taagan tihiin oo astaantoodu ay yihiin kalluunka iyo 207 labada murashax aynu maanta wadanaana ha guulaystaan. labada murashax aynu soo dooranay ha guulaystaan. baxadka aad taagantihiin iyo taageerada aa muujiseen iyo wakhtigaa halkaa taagantihiin waxaa u muujiseen labadaa musharrax ee aan magacaabay waxay noo ballana maalinta codka walaalayaal inaad samirtaan oo bacadka iyo haraadka iyo wakhtiga u hurtaan labadaa musharrax inaad codkiina ku hubsataan. ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharrixiinta cabdullaahi maxamed rooble iyo yaasiin xasan cabdullaahi waxayna yidhaahdeen waxadlay maanta codbixinta 11 qoflay uu saxalin calaamadiina waad garanaysaan waa kalluunka iyo 207 balanteenu waa maxay balanteenu waa maxay waayahay aad baad umahadsantihiin aad iyo aad baa umahadsantihiin waxaan idin leeyahay abaalkiina ma gudi karno. waxaa la yidhi qof abaal gala waa la arkaa kuse gudaa waa yar yahay insha allah waxaan noqon doonaa kuwii abaalka dadka celiya haddii ilaahay nafta noo daayo. waxaa kaloonu ballan qaadaynaa in aanu ummadda iyo dalka iyo dadka iyo dowladdaba wax ka qaban doono haddii ilaahay idhaaho. Hargeysa.